iskabilay gobolkii shacabiyadda iyo shucuurta Soomaaliland waxa maanta si balaaran looga xusay xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliland ee 20ka February oo ku beegan maalinta UFO ee dhalinyarada Soomaaliland ay ka dhidhiyeen falalkii arxandarrada ahaa ee rajiimkii siyaad barre uu kula kacay shacabiga reer Soomaaliland sidoo kale banaanbaxan ee shacabka reer Gabeel isku soo bixin ayaa lagu taageeray madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi qudba duuka jeediyay labada gala qaran ee Soomaaliland ee uu kaga hadlay qadiyada iyo qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland shacabka magaalada Gabeel ayaa caasimadda gobolkan waxay ahaayeen kuwa shucuurtoodu iyo dareenkoodu la laman yahay jiritaanka qadiyada iyo qaranimada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland halku dhigeera bulshadu ay ku muujinayeen rabitaanka iyo qadiyada qaranka Soomaaliland ayaa ahaa sidan arur iyo ciroole maanta gibile waxay ahayd maalinka duwan maalmaha kale oo ay muujinayeen goon isku taagi iyo loo soo noqoshadii qaranka maanta taabagalka ee maanta tartanka ugu jira ka mid noqoshada wadamada dunida ee horumarsan shacabka gibile oo og maraya fagaaraha kala duwan ee magaalada ayaa isugu soo biyashutay khayriyada magaalada gibile waxaana halkaas ay ka dhiibteen dareenada kala duwan ee ka qabaan maalintani waxaan leeyahay jirtii xasuuq qadii digaad ka saarteen ay darxumad una dheereen dadku ilaawina dadka iyo dadku way damqanayaan ciidda damqanaysa dadkeena dhaafo daarii dumiyo doohistii ragaa digniin noogu filane dooni mayna xamar waanu diidanahay malaayiin ka tiro badan inta weelow madiiyo mulaaqiyadni weydiiyo birmagayda tiro badan sida maqasho xoolaha inta mareegya lagu xidhay mashiinkaana lagu furay farmaajo wax leeyahay ee morgan iyo buuliyo farmaajay dirkaagii mariya rasaasaha mamaantaan ilaawaa qaldame waxaan ku leeyahay xansuuqii maanaanu loobin xiyo wuxuun ku dhalaydii maanaanu loobin nacalaa ku dhalaydii maanaanu loobin waxaad nagu samaysaen maanaanu loobin marka horena maydaan soo khasbin annagaa idiin nimid wa haddaanu idiin nimidna waxaanu idinka gaadhnay khasaare waxaanu idinka gaadhnay goblon waxaanu idinka gaadhnay geeri waxaanu idinka gaadhnay guuldarro calanka soomaalilan kuma iman ciyaar ninka maareeyo la yidhaaye xalay hadlayina maareeyo laguma yidhaaye masiibaa lagu yidhaaye waxaad tihiin mahakadayaasha maharsadayaasha hanadadii soomaalilan waxaan leeyahay hororkii iyo waraabaha ka ilaali maatida oo waxaan ku uri cadowga iyo isha gowracan ee laynagu soo eegay ilaahay ka leh cadowgaaga cabdiin dhalaha ka dhigo laakiin soomaali iyo soomaaliland baan isku daraynaa cerka hadduu ka soo dhacayna ka yaali mayno yaali mayno yaali mayno farmaajana waxaan leeyahay islaam baa xaabad la kici weyday 80 jir baa eedo 20 jirkeegii xaabad ay qaadi jirtay bay doontay inay qaado maalin iyaga oo dhagax shita oo shii doonaya mabdoolayna dhagax ku sheegtaan xabad lala dhacay bay ahayd maalintaasi maanta idinkuna waxaad ku ciidaysaan ood ku naaloonaysaan nabad iyo farxad maanta militariga waddanku waa idinka madaxweyne aad baan kugu taageerinaa codkaaga diidmada qayaxan oo aad ku diiday madaxweynaha soomaaliya farmaajo waxaan leenahay maanta ilaahay u naxariisto horta dhalinyarada dhimatay ilaahay u naxariisto madaxweynaha jamhuuriyad soomaaliya waxaan ku abriyeynayaa qaankii uu ka qaatay farmaajo inuu yimaado waddankan uu ka jeediyey baarlamaanka hortiisa waxaan leenahay dhalinyarada reer gibilanahay waan kugu hambalyeynaa hambalyo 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 maalinta dhalinyarada jamhuuriyadda soomaaliland oo ku beegan 20 February oo sanadkaas loo xuso maalinta dhalinyarada oo ah maalintii kooxdii UFO ay u shahiideen maanta oo kale intay soo baxeen iyagoo dhagax sita qori lagu laayay maanta waxay tahay maalin xasuus leh waxaan ku xusaynaa nabad waxaan ku xusaynaa qaranimo waxaanu xusanaa maalintii dhalinyarada jamhuuriyadda soomaaliland ay istaageen inay iska celiyaan oo ay la dagaalamaan oo ay ka dhiidhiyaan waqtigii tacadigii dowladda siyaad barre sidoo kale waxaanu aad u taageernaa khudbadda madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland madaxweynahan dooranay baa jooga baarlamaan aan dooranay baa jooga dhalinyartiisa u joogta marna ma dhici karto in wax weyn qaranka loo soo hanjabo in qol hoostii looga soo hanjabo annaga ayaa idiin joognaa ayaan leenahay maalin walow noocanana magaraasa annagana way nagu mudan tahay waanu magaraasa weynaananaa wax maaha dhayal nagaga meedhmaya ka dhabarkayga ku jiraan nu magaraansa dhaxal uga dhiganayo inuu fariintaasi ay gaadho aan doonaynaa waxaa yar unaan magaraansa saanu kaga tegana maaha maanta waa maalin soomaaliland loogu baahan yahay inaynu caddayno qarankeenna
inuu inaga inagu fadhiyo ee aanu ku fadhiyin shakhsiyaad aanu aad hadaanu shacab weynaha reer gibilinahay u taageersanahay madaxweynaha qaranku qodobdu shalay labada gole ka jeediyey waxaanu leenahay madaxweyne shicibkaaga maanta waad aragtaa reer gibili iyo waad aragtaa qarankii oo dhisa looga soo baxay waxaan leeyahay innamada yare nobel peace prize ta doonayana somaliland meel lagu qaato nobel peace prize maaha ciddaa doonaysaan sifay leedahay nobel peace prize du dowladdii maxamed siyaad barre ay kula kacday dhallinyarnimada inay wax u dhinto mar labaad waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka etoobiya waxaan leeyahay intan kamana filay inaad farmaajo hoosta ku qaadatood u dhuubta somaliland waxa weeye qadiyadda jamhuuriyadda somaliland ardaydii hufo waa u dhimatay mujaahidiinti slm waa u dhinteen annaguna waanu u dhimanaynaa walaa abi axmed baan wax naga qaadayn walaa farmaajaan wax naga qaadayn maan raxiim maanta waxaanu baaldegaynaa somaliland youth day oo ah maalintii qaranimada somaliland dhallinyartii ka dhiidhiday dhibtii loo geystay taasood arkaseen midda kalena waxaa ku ladhan in aada loo taageerayo madaxweynaha somaliland muuse biixi hadalkii ka yimiday ee ahaa inuu farmaajo yimaado somaliland wixii diblomaasiya waxaanu leenahay had duwanaado laakiin farmaasho meel uu dhayal ku imanayo somaliland maaha iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay maayarka xigeenka maayarka bara saabka maalintaasi dhallinyarta ufo oo maalin aad iyo aad u qaaliya oo taariikhdeenna ku suntan oo dhaqdhaqaaqyadii ugu horreeyey ee aynu ku soo celinaynay xorriyadda qarankan jamhuuriyadda somaliland ay bilaabmeen maalintaasaa loo asteeyey maalinta dhallinyarta jamhuuriyadda somaliland manta markaa maanta waxaynu la ciidanaa dhallinyartii somaliland ee dhallinyarta somaliland ayaa waxaynu uga faa'iidaysanaynaa inaynu ku taageerno madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biixi cabdi mudane madaxweyne annagoo shacabkii reer gebileya waxaanu diyaar u nahay inaanu kugu hambalyayno khudbaddii taariikhiga ahayd aad u jeedisay shacabweynaha reer somaliland eed u jeedisay baarlamaanka qaranka ee dastuuriga ahayd oonu leenahay dhammaan qodobadaad kaga hadashay oo dhan waanu taageersannahay mudane madaxweyne waxaanu taageersannahay oo shacabku cadceedda u taagan yihiin inay muujiyaan inay kugu berber joogaan go'aanka aad ka qaadatay madaxweyne farmaajo balalaa hargeysu imanayaa waxaanu leenahay sidii adiguba tidhi maya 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 madaxweyne farmaajo wuxuu iman karaa somaliland isagoo madaxweynaha soomaaliya oo og inuu dalku imanayaan uu yahay dalka somaliland waxaynu nahay dhallinyartii ugu nasiibka badnayso maaha waxaynu u baahannahay inaynu dhiiggeenna iyo dheecaankeenna iyo nafteennaba u hurno qarankan iyo guulaysigiisa qarankan iyo wadajirkiisa qarankan iyo midnimadiisa qaranka iyo ixtiraaf raadintiisa soo sidaa maaha soo sidaa maaha muqdisho maa laynooga gacan haadin karaa muqdisho maa laynooga gacan haadin karaa cidda tagaysa maxaynu odhaanaa mid maaha naga mid maaha soo maaha waa dhuuni qaatayaal qaranka somaliland lacag laguma doorsan karo nin kasta waxaan leeyahay oo isku dayaya inuu somaliland iyo soomaaliya galo ama ra-iisul wasaare ahow ama madaxweyne ahow amba afrika ahow amba waddamada kaleba ahow cid kasta oo isku dayda inay himilada qaranka somaliland inay majaxaabiso taa maya baanu ku leenahay walada soomaaliya joogtana waxaan uga leenahay haddaad intaad somaliland usoo baqaltaagaysaan dagaalkii xalay dhexdiina ka socday waad arkaysiin kaasaad wax ka qaban lahaydeen haddaad somaliland usoo hanqaltaagaysaan ninka gurigiisu guwanayaa guri kale ma baktiyo maanta mudane muuse biixi cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland hadalkaynu ka filaynay buu yidhi midaynaan ka filaynin muu odhanin mudane madaxweyne annagoo kaafkaanu kaa filaynay aad tidhi boqolkiiba boqol baanu kugu hambalyaynaynaa warmayada siduu yidhi samaydaana keydi warma meel dhow buu ka soo qaaday alla fogaa meeshu mayada ka soo gooyey wax laalaya wixii waddankeenna soo farageliya ee soomaaliyaana diyaar baanu nahay difaacooda qaran ha ka warwarin halganka wuxuu ku yimid oo ka dhashay dabadeed in mujaahidiintii iyo ganacsatadii iyo odayaashii iyo waxgaradkii iyo dhallinyaradii somaliland ay runtii qoriga u qaataan markay sugi kari waayeen dhigii cabka afgoyne waxyaaluhu kula kacayay dadkii somaliland ee degenaa ee jamhuuriyadda somaliland taasaa sababtay markaa in halgan hubaysan lagaga hortago oo laf iyo maalba kutii lagu difaaco sharafteenna iyo cirdigeenna iyo ummaddeenna somaliland oo dhan waxaa ku dhintay oo ku baaba'ay oo ku barakacay in ka badan 800 kun oo qof waxaa dhintay baa la leeyahay 150 runtii aan cayrood badin aana maanta cidmo ka noolayn madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biixi oo runtii ahaa nin waayaaraaga oo halgankii ka soo qayb qaatay isagoo dhallinyaro ah oo intiina leeg
وكسر بحاجة مع هذه مجرم سادة مريكن كي يروشك أيها دنا قرية قاتو النقضي إنه قالوا شبابي وهمتي حرية بتكيس يا غرك يسرع إن جنا دلي يراهن ما تعلن دني لين هاي ودك ويلو حرسي هاي وحنا دوننا إنا نقل يحب يبسكع يعقل بقى كدي في عنصرين جنا قلنا إن جنا ها هنتي مدحونا وحنا قوم هذا علينا يا قطب دي تاريخ هاي هنتي وشيء دي الله ضجوري هنتي وكو عبري سياسة الصومالية وكم عمرو هدي هاي نقول لهاي جدها هي هدي هاي نقول لهاي دي بدلا حتى لو كعدي حلال افتي بالا علاية ملحوين وبان كفقاتي أري كفقاتي فرماشي دولة دي سي إيه هذا الكيسي وين دقرني لي ترى وحن وين عربك وحن وش يعني الصومالي ده إنه تهاي قارن مدح بنان أو لسه نقول إيه فبما دي سي لنا قرر نخسر يا إدول با ودول سئل الصومالي جيسة دي كانت تجي وأركس دولة إنجليزكو إنه كبح لمنه ويرو على كذي كلا بريسي إلا إسكو قصبة يا مانت ما تكتب إدول بحرية بيرة هاي ما كان حل قدر يبان هاي بما دي قارن مدح الصومالي لأن هاي way la haajiyay telefishanka qaranka Soomaaliland gobolka Gabeelay.